كدب مركي قار كميدا قلها وكيلة السومالي لان الشاقين اني وحكا بدل ايا كابس كو سميني حير كميدين تعشوراها ايا بلشادة كوداقان سومالي لان وحا وكدح دلية هذا الهين بضان يدو اي بلشادة كو فلان قيني سوبراها اي بلشادة كو كلمان ايا قوباها كلايا فرد كو ديريركا اقو يان راكا سلطانو كميدا دان يرادة كوداقان قوبل كساحل احنا دان يرادة وحكو براتي مقالة بربرا او ما تو رئيس غارسيني تلفيشكا عالمي قعودكا بريغا افريكا يا وحا وفافاينكا بحيي حير كميديتا عشورها إيساقو فافاهم بلادنكا بحيي ركضو هادل كيساكو بلابين مسوليتا براها بلشادو كوكولانتي ورباين تيادايما عيسو مرينيا إن لغو چرو بشي براكا إسناد إي رابدان بسم الله الرحمن الرحيم بشي حوية بشي وابشي خيركا وابشي أجركا وابشي دمدافكا وابشي براكا معلي وابشي عفسكويا مركار تهل سعفيو wax badan baa la soo dhinay oo hadal badan ba baxay barakoo markaan xal leeyahay hal iscaafiyo ilaahay dirtay la isku caafiyo qofada qof urka waxa ugu qaban degmo urka kala waxa ugu qaban waan dir la isku caafiya waan khayrka iyo amaasha rabadaanta laga shaqeysta waan dadka danyarta ah wax weeyaan ee baahan wax weeyaan la siyaasadqo inta ka dib maalmaha u dambeeyay waxaan maqliyay xeer aad iyo aad la isku haysto la xeer 2000 oo runtii si gaar lagu soo taageeray magaalada Bibra xeerka loo xirto 2000 inta badan wuxuu xoog saaraya degmo kasto custom leh loo jaro 10% boqolkiiba 10 ay ku leeyihiin si marka wax looga qabto kulba baahida degmada ka jirta marka Bibra waxa ka mid tahay marinada ugu waaweyn Soomaaliland leedahay wadanka waxa ku taala dekedda ugu weynay Soomaaliland waa mushkilis Soomaaliland wax kala soo deegan runtii 10% marka Bibra wax badan buu taray oo wuxuu noqday lacag badan buu noqday maadaama ku taalo marinkii ugu weynaa Soomaaliland ama halkii Soomaaliland wax kala soo deegaysay 10% marka wuxuu markii loo urwiyay lacagtaas waxa noqotay lacag badan oo ay wax ka qabato kaabayaasha dhaqaale markaanu aragtida ka hadlo timir hadii xeerki leeyahay degmo kasta wax xaq u leedahay oo custom leh in ay in la siiyo oo dawladda wax u qaado boqolkiiba 10 kamida cashuurta ku waajibtay oo dheeraad u ah wax weeyaan wax dhibaato ah halkaas ku jira ma jiraan marka laga hadlayo degmada Bibra oo magaalada Xeeba ama magaalada cimiladeedu ka duwan tahay cimilada Burco iyo Hargeysa iyo gobolada kale ba waa magaalo baahan in si gaar ah looga warhayo xaaladeeda cimilad waayo qof kasta waxa ku socda noloshiisa kos laba laaba dawladda haddii dawlad noqoto waxa ku jirta kharash aan caadi ahayn ilaalinta amniga ayaa kooka waxa la ilaaliyaa dekedda iyo wax weey xeebta dheer badax weeyaan gobolka Saaxiil ama Bibra aad baa loo ilaaliyaa kharash badan ba ka bax walaalaha kharashaadka amniga marka xeerkan dee wax weeyaan xaq u sii Bibra markaan dhaqaale fiican ka hesho dhaqaaleena waxa weeyaan Bibra waxba ku qabsatay wadooyinkii baa ku dhisatay iskuulada baa ku dhisatay caafimaadkii baa ku dhisatay marka wax qabadkii faraha badnaayay Bibra kasoo baxay ayuu baa lagu hinaasay waxa leeyahay dee waxa weeyaan dadka inta badan xeerka hadalhaya waxa weeyaan waa wadan ama waa degmo kama degmooyinka Soomaaliland oo degmooyinka kala ah waxa weeyaan waxa dee waxa weeyaan niyad gelisaan ee hadda custom yeelataan ee idinku boqolkii ama aad customkiin xoojisaan ee idinku aad helaysaan dhaqaalaha marka ay Bibra hesho anigu waxaan mar walba xoog saaraya in la xoojiyo cashuurta wax soo saarka gudaha marka waxaan ku soo koobayaa taxeerka waxa weeyaan Bibra in la taageero ma aha walaal Bibra qaadatay 10% faa'iido taas waxa weeyaan meesha meel xeeba waxaan leeyahay qof hadduu bil kaliya ku noolaado 10% wax ka badan ba Bibra uu qurla waayo qofka kaliya marka xayaagu la galo maalinta wax la isticmaalaya ma laha ugu yaraan 10 xabo biyo qof isticmaalaya shaqaalada noqoto dawladda noqoto haddii ciidada noqoto haddii amniga noqoto marka dawladda kuma lagu ilaaliyo gaariga ka imanaya Ethiopia ee Hargeysa imanaya ee Bibra saaxanaya waxa weeyaan 10% ma lagu ilaaliyo amnigiisa maanta waxa ku yeela bakhaarada ugu waaweyn Soomaaliland baa ku yeela Bibra bakhaarada amnigooga waxa lagu sugaa 10% su'aal ahaan badde hadaan meesha maanta aan amni hayn waan amnigeeda wax weeyaan boqolka boqolaal la isugu haleynayn
qaar kaana lagama furan dadna ma timaadeen marka wadanka baa lagu shaqeynayaa oo wax soo saarkiisna waxa weeyaan wadanka baa lagu celinayaa ma wadooyin lagu dhiso ma iskuul lagu dhiso xun baa lagu qabanayaa marka deegaanka waxa leeyahay deegaankooda mashruuc sameysta wax weeyaan xeerarka wixii waajibiyay ku dooda waa wax naga dhiman raasida laakiin tan ka jar oo tan ugu dar wax dhacaya ma xeerkan gobollo badan baa yiraahda caqabad baan ugu sida gobolka Togdheer oo kale adiga si kula muuqataa wallahi deen xeerka wax weeyaan in badan ma maqlay cabashada inta leeg laakiin waxaan leeyahay xeerkaas wax weeyaan babaray lahayd baa siiyay dekedaas aan ku heshay marka adeeda maanta ilaahay ninkana siiyay manafacaad kale ama ilo kale dhaqaale ama wax weeyaan wax ilaahay inagu deeqay ama wax soo saar sameysaan tan percentage weelada burco marka ciddi wax soo saarta ama ciddi ilaahay il dhaqaale siiyo dadahab noqoto haddii beer noqoto haddii wax kale noqotaba dawayliin marka aan waxaan u arkaa mar hadii leeyahay wax soo saarka uu ku xiran yahay tan percentage waa qod wax weeyaan wax saa u weyno maanta laga doodo TV loo safaraysta ma yeelan laakiin waxaan leeyahay xeerkani diima kasta uu siinaya Xamse Axmed Ciid wararka telefishka caalamiga codka bariga Afrika magaalada Xebeedka Birbira